odayaal ku soo dhawaada TV ga Daynila barnaamijkeena maanta aan ku soo qaadan doono maamulka gobolka Banaadir oo bilaabay inuu burburiyo hantida iyo dhaqaalaha ganacsatada wadada Makkah al-Mukarrama ee gobolka Banaadir isagoo bilaabay inuu burburiyo dhammaan boorarka xayeysiinta ee ku qoran iyo jaranjarada biraha ku agdhow ee la cuqsaday dadka tabarta yar ee cuqsadaan arintan ayaa waxay fajac gelisay shacabka ku nool magaalada Muqdisho qaasantan dadka ganacsiga ku leh gobolka ganacsiga ku leh wadada Makkah al-Mukarrama Cumar Finish iyo kooxdiisa oo aan magaalada waxba ka qaban magaaladan la ciirciiraysa wasaq iyo biyo ayaa hadda waxay bilaabeen inay cadaadis xoogan ku saaraan ganacsatada oo laga burburiyo boorarka ay hantida badan geliyeen ay ku sameysteen iyo biraha la cugsado jaranjarada markii la korayo maadaama aysan lahayn meelaha ay isticmaalaan dadka curyaamiinta ama dadka tabarta yar arrintan oo biyogaleennada aan waxba looga qaban iyo burburinta shacabka hantidooda ayaa loo aaneynayaa gobolka Banaadir oo codsaday lacaga baada inay ku qaado ganacsatada oo lagu maalgelinayo doorashada madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo arrintan ayaa fashilka maamulka gobolka Banaadir ku keentay kadib markii shacabka badan ay ka godoodeen arrintan foosho xun ee lagu burburinayo hantida iyo ganacsatada meelahooda sida idin muuqatana waad u jeedaan waa birihii dadka tabarta yar ay ku korayeen meelaha waxaase cajiib maxaa keenay in saacaddan la burburiyo oo sidaan la yeelo arrinta hantida shacabka Soomaaliyeed maxay galabsadeen boorarka maxaase loo burburinayaa boorarku ilaa shacabku ayaga ayaa hantidooda iska leh waxayna hadda u muuqataa dowladda hadda jirto mid kaligii talis oo amar ay iyadu kaliya bixisa mooyeen shacabka hadafkooda iyo hantidooda iyo hadalkooda uusan shaqeynaynin tani waxay shacabka soo xasuusinaysaa dowladdii kacaanka ahayd ee 21 sano madaxa ugu fadhiisay shacabka Soomaaliyeed Cumar Finish oo burburinayo boorarka oo xayeysiintu ku qoran tahay iyo biraha jarjarooyinka ay cugsan lahaayeen dadka shacabka ayaan la ogeyn shacar sharciga oo u deliishanaya in la burburiyo waxaase cajiib ah sharcigu ma ka weyn yahay qofka mase sharcigu ummaddu way u siman yihiin arrintan ayaa looga fadhiyaa haddii wax la burburinayo ama hantida shacabka saan loo gelayo inay amar soo bixiso maxkamad laakiin dekreto shaqsi ama Cumar Finish soo qoray in lagu burburiyo hanti intaan la eego shacabka Soomaaliyeed ay leeyihiin boorarku maxay galbsadeen boorarku waa xayeysiin muujinaya dukaanka wuxuu hayo shacabkuna ay ku soo jiitaan indhahooda waxayna bilicda magaalada Muqdisho ka qaadatay qayb weyn wadada Makkah al-Mukarrama ayaa hadda waxay u muuqataa meel burbursan oo baabacsan oo quruxdii ay lahaydna hadda meesha ka baxday kadib markii la burburiyo boorarkii quruxda badnaa nalalka kala gadiskaana lagu xiray maanta gobolka Banaadir xalay ilaa iyo maanta uu burburinayo iyadoo aan la ogeyn sababa loo dariishaday in hantida aas sidaan loo burburiyo iyadoo warar hoosena ay sheegayaan gudoomiyaha degmada Waaberi oo arrintan ka diiday Cumar Finish in shacabka hantidooda la burburiyo oo isla shalaba xilka ka qaaday taa waxay keenaysaa Cumar Finish oo biyihii iyo wasaqdii wax ka qaba waayey in maanta uu shacabka Soomaaliyeed hantidooda ku burburiyo amar oo asaga keliya bixiyey aysan maxkamad amrin haddaba shacabka Soomaaliyeed maxaa la gudboon shacabka Soomaaliyeed waxaa la gudboon barnaamijyo waaweyn oo lagu diidan yahay Farmaajo iyo kooxdiisa iyo Cumar Finish inay isugu soo baxaan shacabka ay muujiyaan dareenkooda hantida lagu burburinayo ay bilaa amarka ah oo maxkamad aysan soo bixin dukaanku iyo boorkiisu maxay galabsadeen birta meesha ku taal oo dadka curyaaminta ah ama dadka tabarta yar ay cugsanayeen si ay u galaan goobaha maxaa keenay arrintaa waa su'aasha loo baahan yahay in laga weydiiyo maamulka gobolka Banaadir Soomaaliya ayaan haysan saxaafad madax bannaan oo ku shaqeyso danaha shacabka inta badan saxaafadda Soomaalidu waxay adeegsadaan wax loo bixiyo sharuur meeshii lacag laga siiyo oo keliya ayay hantidooda ayay aadaan laakiin uma muujiyaan shacabka burburintan hantidooda lagu hayaan si ay u muujiyaan dareenka shacabka oo ay u soo bandhigaan haddaba waxaad arkaysaa Cumar Finish inuu maanta yahay cadowga gobolka Banaadir baabi'intiisana uu ka shaqeynayo maadaama uu soo jeestay hantidii asagoo horeyna wax ugu qaba waysnaa amniga siyaasadda iyo biyaha wasaqda ka jirta magaalada Muqdisho haddaba Cumar Finish intuu burburi lahaa hantida noocan oo shacabka leeyahay
oo aad arkaysaan indhihiinna ka muuqato maxaa wax ugu qaban waaye amniga maalinca la ysku dhacaya biyaha daadsan wadooyinka magaalada muqdisho? su-aasha laysweydiinaya waxay tahay cumar fiinisho, maxaa muqdisho quruxdeeda maanta aada u burburinaysaa haddaysa jirin siyaasad kale iyo dad hanti kale oo shacabka inaad ku dhacdo meesha mooyaane wax kale aadan ka faa'ideyn? haddaba la taliyaasha farmaajo iyo kooxdiisa ayaa loo malaynayaa inay arrintan ka dambeeyaan kadib markay isku dayeen inay lacagta hantida doorashada ka aruuriyaan ganacsatada gobolka banaadir, khaasatan kuwa maka almukarama oo jeebweynta loo arko, kuwaas oo faras magaalaha hanti kule adeegooduna uu yahay adeeg inta badan looga adeegta dadka hantida le ay ka adeegtaan. cumar finish, markii loo dhiibayay xilka muxuu ballan qaaday inuu wadooyinku furo dadkuna xor noqdaan? maantase muxuu bilaabay caburin iyo burburinta hantida shacabka? bar cumar finish oo ka waramayo markii xilka loo dhiibay iyo dadka wadooyinka u furayo iyo hadda cadaadisku hay, bal nala dhagaysa. inaan ku dadaali doono inaan horay u sii wadno aan idhaahdo shaqooyinkii wanaagsanaa ee uu waday walaalkay injineer Cabdiraxmaan Yariisow iyo guud ahaan howlihii ay bilaabeen maamuladii is-xigxigay ee gobolka soo maray. haddaba cumar finish, ballanqaadidaas uu sheegay ma fuliyey waa wax su-aal u baahan in laysweydiiyo. muxuuse ka qabtay mase wuxuu ahaa shaqaale si toosa ula shaqeeyo xibilla soomaaliya? macaburin jiray shacabkoodii? muxuu ka qabtay wadooyinka wasaqaysan? muxuu ka qabtay amniga? muxuu ka qabtay dhaqaalaha? muxuu ka qabtay arrimaha siyaasadda ee isdiidan magaalada muqdisho? noo wada taal shacab iyo dowladba, waxaana ku kalsoonahay haddii aan iskaashanno inaan ka adkaan doono cadowga. waa inaan dhammaanteen aanan sugin cadowgu inuu maalin walba laayo dadkii indhaha bulshada ahaa. hase ahaatee, taas beddelkeeda waa inaan qaadnaa tallaabo kasta oo aan uga hortagayno waxyeelladooda. waxaan hortiina ka ballan qaadayaa inaan intii karankeenna ah xoogga saari doono amnigu inuu noqdo shaqo maalmeedka ugu muhiimsan ee maamulkeenna kala shaqayn doono laamaha amniga. waxaan si degdeg ah u furi doonaa jidadka kala xiran ee magaalada Muqdisho. haddaba ma fuliya amarka? weli ma xiran yihiin wadooyinkii mase way furan yihiin? su-aal isaga laga weydiinayo waa TV-ga Daily Law. barnaamijyadaas oo kale idiin diyaarin doono sida ay nabaadiino.